baran doonaa aragii la Soomaali isma taqaanay war sharci baan TikTok tii video soo geliyay umadaan maleen in jeer ka soo bixeen oo futa cabursan ka soo wada baxay oo qof ku wada xidhan oo stress tahay oo yaraanimadoodii cayda ka soo booday ma qajiteen qof waxa tuksiga hoos ka soo booday cayda dad ka soo booday afartan jeer ku caytamay dafii soo yiri ilmaan ay dhaafin hooyaan ay dhaafin aabaan ay dhaafin oo lixdanka aabahay oo dhintay si jibaan ay dhaafin taraan siinaya waxaan ma qajire qofkaas muciil soo kayo qaba mise ciddu ka bukaacay cibadana ciil bayda haa cid qad taraan siinaya dadkan meshay ka soo caayo qabiilkaaga maalin walaal amaanaysa kii ku qabad amaanaysa sinjigaaga amaanaysa baheeyada bad amaanaysa maalin walba heer amaan heeraha soo shaxsan anigu naaglaan dheeraa banay ma gaadhin soomaalimada xay wada saantii meshay qabiilada anigu kama caayo waxaan doonaynaa ku soo jawaabo qabiilkaaga waan ku gar waan in garna intii in caayseen ina u dha qabiilkiina laan gaag way u soomaali wada laan dheer soomaalida anigu wada jecel waa mid aan dhalay mid aan u dhaxi doono iyo mid aan ka dhashay iyo mid dhalay weey marka nicday igala taga kabadheeda nima gaadhaan لاشي لاشي بوخي غرافنيو ورنيو مانتيا كحنجي وحاي وين دمشي دا ولا عتام اوغدو ها ورنيو وحاي كول عد وحاس انا ودنا دا غوري تغن بحر وينا غلا ورنيو حاس كاد وا حقي كول دا وحاي كول عد انا اوغيس دوا صح وانيو لكن وحاس انا هلا مملي هاي وري شكني انا كل رادناي نيو موبايل كا اكس مكس كيربتا او اكس مكس انا وطيا وشاي ولا يديدا جبكيغا ودو سو نساتاي ميد با نبركيغا خولو نول كوغو سيسا قف يا إلهي بريسون واي بريسون يا صحابي ما شاء الله سود هذا سون ما شاء الله سون قوي ما ذي قوي ها كم صحي شوف برينجي أمس عدس برينجي ها بيبي حبيبي واب حقول قاعد اللي واي هاي واي هاي صحاب حاسك يا قاتك تاينا ما ها حيكون سمس سياشين كوبة هذا مش شكل أزي وروح حاس عالي ورق واشح دمر نواشيكو أصحابي gabadha ma aragtin halkaas ii socota waligeed sidadeeda meel ma soo dhigin abalay dhigii baa laga jabsaday ilmiheeda halkaas ka wadata marka hadda waan nagaana diinay idinka video ga toobay idinka soo dhigay may may ku kala gal ma ahaadeen abalay dhigii baa la goostay Soomaali cadaalad haday jirto ninkaas inanka abalay dhigii ka jabsaday ha la soo qabto cadaaladana ha la kor mariyo hala keenan ninka abaleediga goostaxta inanta ayar baa ku jirta ma aragteen marka cadaalada carruurta bay xitaa u soo dhigatay abaleediyada in cadaan loo jabsado dadow Soomaaliyeey ninka soo raadiya soo raadiya cadaalada hal hor keeno anagu hadaba fiidiyogaas adeer ogaan uma aanan duubin hadhow hana dhihin idinka soo duubay ma fahanteen hal soo raadiya cadaalada abdo listen to me nin adii u san naftiisa sharfin u su gurigiisa sharfin oo haaskiisa u sa sharfin first baby ku ogaan karta first baby you are not a handicap hal cunug marka u dhishay adaa aragtid in uu saas uur wareega dhab bye bye de bye bye de adii kale shan markii laga dhalo adaa lagu leeyaa bye bye saddex markii laga dhalo adaa lagu leeyaa bye bye markaas waxa la leeyahay abti liban maxaa iska gursan waa aad qurux soo jeesaa bixine ما سوجي السنه هذا الثاني لوف كي عريانه كان ما سوجي ما يا هذا بيحين هذا لوف قالوا سينا اصحابنا لا اطلع وبلنا كقاضي لو سيوا ما يعتبناك بدل هذه ما كم السنه دي لوف سيوا انا كمسؤوله اوكي انا اركب لا تنكى غارسيا اصحابك وجودنا حياه قرح اذا بحث السعلي ما كنتينو هيا لي عبيني بلن تقاضي واوري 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 سك ما تو حل شيغا دباتده علمها يوروب سومالي دو كنول اي دلين اي كو هاين واردكا كو هاين علمها مايا علو كيا لكن ام يوتيوب مركو لو دعوود واردكي Sweden la keena markii la keeno odag iyo abartii wixii digiin gobolada daar dheer gobolkii uu degay anigu waa rafana waa rafana waa rafana luqadii uu baranaa iskoolkii uu la qabsana dha markuu iskoolkii fiicnaado waa la soo ordaa Stockholm la soo degaa okay Stockholm markii la soo dego oo abaar la deganaado abartii iyo odaga passport la helay odaga wuxuu baranaa inaa wado xagee London ingiriiska laad okay anigu waa rafana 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 wuxuu yaqaanaa xogaa Soomaali xogaa Ethiopian iyo xogaa Swedish English oo barna soo u rafdurta xogaa markoo la qabsado fagaa qahiro
الله تورا حوجا عريب صبر نا صور فادا صور فادا الصور هذا ويه لقب سين فقط تركيا اللي جينا له مكان سحلو له المهي قربها وحمد برناين هذه قوالة عنو قصص ورجينا مكينة عجين يا